سهري واحد سومالي لا كو هيسنا وابا حمره تل ابيب يضل تقعد انسى هيدا دور بضل بحضي هيدا بيس ويان مع الهيا هتا انا ضهين لقى معاش سيو ما عاديك مركاكا ديك مالحن يا عيبتا قرن باتري قرن وقرن كان البربرينيا قرن كان ديعي دي بربرينيا سيسا ان ان اذا بربرينيا وبرشيدة ياري اوبا حسو كوريا اي انتا صدو اي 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 نولاشا كدعان because of you سي في داك هدو ادوك تهينا انا تسمع الضادو في عنين تدكال الله ما افلقا ديو معصيدة ماشا هذا كدع عيسا ربي عسا ويتشيلا وكواركيا بمضنا وكواركيا مركا وحويا سهري ان ان بضم بض قبيالات قاوين كو هذا الشيء dadku maaha magaran sa stubber maaha qof kasta baa weydiin arkaya marka waxa weeyaan maanta qabyaaladii qawnid baan ku kula hadlaya qaran baa tiri qaran waa qaran ka la burburinaya qaranka hadii cid burburinaysa aan adaa burburinaya waxa Soomaaliland ku haysana waa xamare Tel Aviv iyadoo la tagaadaansa hidda dhowr baad la baxday hidda bis weeyaan dhaqana Soomaaliland ka aagan badhaabeen walba aad ku sameysaa Soomaaliland oo bulshada yar iyo ubax soo koraya ay intaas oo dhacay ay nolosha ka dhacan because of you marka waxa weeyaan adigu marka aad TV soo fadhiisanayso ee aad qabyaalad qaawan ka hadlayso horta waxa nin gurigiisa quraarad yahay ha imxu hayay eeneen dadka turturin marka hore CV-gaaga leega marka hore waa la istijaabi CV-gaaga haduu aad ogtahay in aanad sumcadaadu fiicnayn dadka lama aflagaadeeyo nin baa wuxuu yiri waa noocaas tahay macal haya hadaanad ahayn laga macaash siiyo maxaa adiga marakaaga dhiga meel xun iyo ceebta lixdan jir baad tahay halkaad ka cibaadaysan leed aad rabbiga uga toobad keeni leed kama kanaad imika qaraacayso guduuda carwo ayaa ka toobad keentay marka anigu waxaan ku leeyahay inta aad dad aad bilaa aadan oo karaamaysan aad wax ka sheegayso horta taada sax adigu is xisaab waxa weeyaan taad wadaana qaran maaha Soomaaliland qaran kama hadlaysidi oo Soomaaliland kama hadlaysidi gardarro garabog baad dhaqan biis waxa ah haw habeen kasta oo aad tunto macsida meeshaada ka dhacaysa rabbi casaa oo jilla uu ku arkaya umadna way ku arkaya waxa weeyaan maalin walbana waxa dadka unba sida waxa jiimeynaysa waxa jiimeynaysa waxa jiimeynaysa aad waxa jiimeynaysa marka waxa ku leeyahay haddaad xishoon weydo anagu sharcigan gacanta ku qaadan dawladan aad leedihiinna hadday waxba ka qaban weydo ka qaban weydo inaad dadka saa u aflagaadaysay adee kursiga dambe lagu fadhiyo tii anagu walaa kursi dambe hanba mid horaan lagu fadhiyo anagu reer halgeysan ma garasay waa kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha intaanu TV ka daawanay eed raggeyga karaamaysan wax ka sheegayso marka waxa weeyaan haddii aad joojin weydo aflagaadada waajibkan u leenay baan gudanayna nin wiilkay gurigan ku ogaay uga soo tagay habeenka cid waa ka soo dhaxay meel ilaahu ka war hel markaan war helana Hassan waa wacay la ii sheegan warkaas ku lug leeyahay waan u sheegay wiilkaygii hadduu intaan nool adduun kortaad waa ku arkayaan iri in sha Allah ilaahay yaa dhabi aanu markaas awood ma aan lahayn saraakiishii iyo dawladdii iyo nabadoonadii ka dadaal arintaas u gurmaday waa soo dhaweyneyna wixii sharciga islaamku oo ku xukuman waa ku qanacsanahay waxa meesha isku leeyahay waa dad wada dhashay isku weel ku soo koray isla soo dugsi isla soo dhigtay quraan isla bartay arda isku ah laba qabiil ma kala ahayn aan ka xumahay inay saas u dhacdo maadaama ay dhacdo dana waxaan ku qanacsanahay in haddana meeshii masiyan ilaa masiyo nin wiilkay gurigan ku ogaay uga soo tagay habeenka cid waa ka soo dhaxay meel ilaahu ka war hel markaan war helana Hassan waa wacay la ii sheegan warkaas ku lug leeyahay waan u sheegay wiilkaygii hadduu intaan nool adduun kortaad waa ku arkayaan iri in sha Allah ilaahay yaa dhabi aanu markaas awood ma aan lahayn waxaan u mahadcelinayaa amniga ka dhabay warkayga aniga wuxuu ahaa warkaygu wuxuu ahaa inuu maaragtay jacayl uu ahaa jacaylkii uu ahaa maanta dowladda ka dhabayday iyo dadka shacabka ka dhabeeyey waan u mahadcelinayaa ilaahay ka dhabay waan u mahadcelinayaa ilaahayna waa qadaray waxaan ilaahay qadarinna ma dhacaan.
إلهي نجارسين إلهي معل علنينا المركة إن أيقون رحلة آذن أنت وقت وأنت وقائي ما دافين إلى قدرتي شن سنة ملح سنة موان وكم قرقة مسيحن بوهدد إنك اللي يرادر أحمد وهو هاي نين أقترى المركة القرآن كدمية مطلبات دمية مركة حكتي وأنا القرآن كأنا لقي كبعدي هلك برشك قال حمر كبعدي بس مرهب وجوجت أختار كهاي ماشي يسوي أردي كهاي أرجي يسوي هذه أنت أصلا كورها يا ورد أختار كهاي أنت وكسر نقضي إلهي قدرت يسوي بنتيا يروح كتاب إنه جوجت بدي ماشي ساعة يروح رأي ذب إن لله وإنا إليه راجعون أيها السمر إيمان الله كسيو أيها السمر إيمان الله كسيو إن وأنا دمانا قف كسوا دمانا وحان كلو ربا إن أن أتعسيو والدينتي aan u balan qaadnay inta aan noolnahay inaan ka hareynin nimankii arurtooda dilay mar labaad oo aan leeyahay kulay wixii sharciiga islaamku uu ka qabo ay arintu ku dhamaaneysaa waalid kale oo idin lamida oo iyaguna aan dirin kuwii wax dhibay ayaa nala joogo hadda hadlay waxa la qancinayaa waa adinka waxaadna ku qancinaa ilaahay idinkiis sharciiga islaamka iyo xukunka iyo walaaltinimada iyo ehelnimada dadkuna wax walba u yahay دو يهاي وهو إنتان سوسو تاكتي إلهي وحو نصيب وبرد غي ميلو البول لو أردو إنان أرين تاسو بأي قعان تسوقش وفو البو إسلام وآي كو قنع دي شرعي إسلام كان هدو وابهرتا أغنو دولد وشرعي إسلام كي يوم عكباد أغو تهاي بوسي بجنيس وكو إهامي غبنا إيادان غادان إينا إيادان نداغد ديب يدهل ديب يدعلب إيادان نداغد بكا كسو دوادين inta san ku soo dhaweeyayna dadka islaanka oo islaanimada iyo xaq u hilaayana ilaahay garab galo culimada leh oo dawladda leh oo maamulka leh waa way anagu halkaan ku kabiinaysnay waad ogtiin intan cadawgaan u joogay waxa sadaa xornahay salaaga markan cawnada talaweena cawnada guriyo tigle waxa joogan tigle cadiida xornimo iyo war ila digintii tahay anana ku soo faay laba goor oo saddex biya joog ka taamaray ninkaas oo gaanka nooga ayo xamar joogay saddex goor ku taamaray ilaahay wuu gintaan maqlay sidii loo siray u siray xog oo helana salaad asaga baadiye joogto xafadeeda joogta xogta in la siray u sheeg soo noo sheeg kitab jaamac uu noomba waxa weeye marka anaga kuuna dhalaal hee siray sana kuu dhalay hee siray soo bixi kartaa anaguna kitab markuu maray waa ku aaminay waftu kitab hadday ku aanta martay ku aamin weyd adaan lunsan ku aamina sirtiina meeshaas nagu nala ku siray xaqiina allah soo dariyaa waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay markii holo la raay gurmadkooda la sameynayay waxaa saraakiish ogtahay qofkii ka qayb qaadanay u dhaqaaqay oo ordayaan ka mid ahay hadda markii la qaftana waxaan ku qancay sida loo qaftay dawladdan uga mahadcelina waxayna tahay haddee shariicada islaamkana culimada taqaan abniyaadka iyo mataqaanana waxaa u taagan محكمة هي منتي متغنصب كله أنا وأنا واحد الله وحي كسب وأكو غنى عدونا شاء